agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Ahmed Abakar Maxamed iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray xafiis cusub oo loo sameeyey gaadiidka waaweyn nooca loo yaqaano tareelayaasha ee ka mid ah ururka gaadiidleyda Tawfiiq ee dekedda Berbera xamuulka ka qaada. Xafiiskaasi ayaa gaar u noqon doona baabuurta dhaadheer ee loo yaqaano Samtrailka, kaasi oo si gaaro loogu diiwaangelin doono howlahoodana loogu qaban doono. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha kumeelgaadhka ah ee iskaashatada gaadiidleyda xamuulka qaada ee Tawfiiq, Mubaarak Suunaani, iyo xubno kale oo ka mid ah guddida gaadiidleyda xamuulka ka qaada dekedda ee Tawfiiq, iyagoona faahfaahin ka bixiyey xafiiskani iyo waxyaabaha ay ugu talagaleen. Maanta bisha 22 tahay waxaan fureynaa si kumeel gaadha laanta tareelka, qaybta laanta tareelka ee Tawfiiq, iskaashatada Tawfiiq ayaan fureynaa xafiis ay leeyihiin. Inta gurigiisa, guriga qabyada ah loo dhammaystirayo, xafiiskoodii guud ah loo dhammaystirayo, ayaa si kumeel gaadha aanu u qabanay inaanu xafiis kumeel gaadha u sameyno, aanu tayeyno, aanu qalab u dhigno, taasoo aan ganacsatada aan ku farayo inaanu reformkii aanu sameynay qof walba aanu cidla gaadiidka nimadii jawanada jiri jiray aan banaanka ilkaha joogi jiray ina wixii ka dambeeya xafiis walba loogu soo hagaagi doono nimanka waraadada qaybteeda waraadkuna waxaan doonayaa in iyaguna ka howlgalaan, oo taas baa dhimataana weekend insha Allah ayaan qaban doonaa inaan xafiiska labaad ee waraadkan iyagana furi doono. Marka caqabadaha jira ee tareelayaasha ee containeriska oo ah in cidla gaadhigu marku la dhaco iyo mukhaalisiinta markay alaabta soo dabadaan inay hay storage bay galeen, storagekiina aanu noqonin wax qoraala mar walba dokumenta. Marka waxaan sameynay inaan kombyuutarkii lagu sameynayo dhaatada la gelin doono xilligu gaadhigu baxo iyo xilligu soo galo, hadduu sistamka ku jiro storagekana dhiibi waalna aanu kala socono halkaan aan kala xidhiidhnay. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa martida kale mudane agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo xildhibaanadaba iyo reer gaadiid, waxa kusoo dhaweyn doona iyagana hadalkooda waan sii doonaa xadaa layra la ashrafil anbiyaa wal mursaliin. Maanta waxaanu halkan furaynaa xafiis gaadiidku leeyahay oo laan ka mid oon maamul daadajin baanu samaynay. Markii gaadiidkii isku bateen qayb sidii weeye, qaybi waa qaybteeda ahayd ee xamuulka qaadisay, qaybna u qaadi qaybtan tareenlayaasha. Markaa sidaanay iskugu mashquulin ayaanu xafiiskan u sameynay inay qolo waliba xafiiskeeda hoos tagto oo aanu buuq u badanin. Haddii alla ka dhigo xafiiskii guudna waa kaasoo u jiraa. Xafiisadan aanu furaynana waa maamul dejintii. Waxaa halkan nala jooga agaasimihii guud ee gaadiidka, waxaa nala jooga laba xildhibaan, waxaanu ku soo dhaweynaynaa xafiiska aanu furay iyo matalada ay matalayo iskaashatada Tawfiiq. Laantan xafiiskan waxaa loo furay laanta tareelayaasha ee guddi hoosaadka tareelka. Waqtigii aan gudoomiyaha ahaa aanu samaynay arrinkan, waxaana aad iyo aad igala hawlgalay hawshan Cabdi Saxardiid oo ah nin aad iyo aad ugu dadaal badan xagga gaadiidka marka ay noqoto arrimaha gaadiidka. Waxaanu u samaynay markii gaadiidku farabatay maamul daadejin si ay howlahooda gaar ugu nadaamsadaan oo fursadna loo geliyo. Fursadaasina waxay tahay mid aad iyo aad imika loogu faa'iiday oo gaadiidkii ku kala nastay oo kiraas jabintii iyo dhibkii farabadnaa soo gaari jiray uu ka baxay meeshii. Annaguna gaadiid ahaan qaybaha kalena insha Allah waanu waa arrin ku dayasho mudan. Waxaanan leeyahay waa arrinkaas waan bogaadinaynaa, waana arrin aanu ku guuleysanay. Maanta waxay noo tahay guul weyn annagoo baxda tareelayaasha ka tirsan, xafiiskana ay tahay maanta loo furay tareelka annagoo ah iskaashatada Tawfiiq. Dhammaan waxaan jecelahay xubnaha kale gaadiidleyduna iyaguna inay sidaasoo kale ay u noqdaan kuwo hormood leh oo samaysta dhaqaale oo ay ku daydaan baxda tareelka. Intaa markaan ka baxo, waxaan maanta halkan ka salaamayaa marka hore dhammaan agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo xildhibaanada oo maanta xadhigga ka jaraya xafiiskan ee ay noo fureen maamulkii kumeelgaarka ahaa. Hawlihii ay qabteenna ay tahay
هاولو وح كولا أو وح لوك هذا كارو وحاجرة إن عقبضها ما أنت نهايسته هدي النهاي بهذا تريلكا وهرمود كجديد لي ذا توفيقه إن ما أنت عند كفان كارو إن وحاجرة كونتينر كاري كدعي أو بروكين كدعي أو كولدان أن صاحب هايني إتشيسيغو أي نوغي رحميين تانا وحالونا هايني كاول كالان أغاسيمها يحل ما نضع ينبا هان هاي عقبت دكواد أغوين مانتا واحد تهاي مانتا قاديد بالبرا كبحي كراها بيراتي مجبتو فوستا ديو لغبقل أو دولار بيعقاقين سار markii hore waxa ay 900 intaas u dhaxaysay marka in badeecadii aanu kordhino oo la isku kaayo keeno anaga iyo ganacsatada oo nala dhaxdhaxaadiyo iyo baahan tahay intaana waxaan sugeynay agaasimaha intu ka imanayay Hargeysa dhamaan boo waxaan salaamayaa in waftiga loogu yimi meesha qiimaha iyo qaayaha leh iyo intii ka qayb qaadatay ba in furitaankan in la furaayo xafiiskan aad iyo aad u mahadsan tihiin in waanu ka qayb qaadanayna waxa la yahay waajib ah ee dalkeenu u baahan yahay gaadiidkuna meel laf dhabar buu yahay dalka in ma badin in hadalka insha Allah waanu ka qayb qaadanayna xildhibaan maxamed jaamac liibaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ee ka soo jeeda gobolka Saaxil oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku bogaadiyay gudida gaadiidleyda Tawfiiq xafiiskan sida gaarka ah ugu sameeyeen gaadiidka noocyada dhaadheer ee loo yaqaan trailayaasha dhamaan marti sharafta gaadiidka ururka gaadiidleyda Tawfiiq ee mas'uuliyiintooda hoggaankooda gudidooda agaasimaha guud xildhibaanada oo salaamaya saanta islaamka salaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh حفيز كان عصب أورك قال لي توفيق لأن تتريل كاي فريان يهور مركان السمين يان ما عمل كود يهو جان كود هذا يعد بان وهم بليان يا إسكاشة هذا جديد كتوفيق كالين مهمة ودين عهور مركا بيجوتشر تدلك إنك قيب قاتان مركان يسنداميان إن لقى لشان قادان حال هذا كبر دقالها يهور مركا السعودية كم تهيد كده koridorka ee guud ahaan wadankeena uu shaqeeyaan iyo qaranka ee iyo wadamada jaarka ba adeeg gelisino marka waxaan ku hanbaliyeynaa iminka inay bilow fiican yihiin loogana baahan yahay halka ay meel ka sii fog gaarsiyaan arrimaha maanta ka dhawaajinay anay ka mid tahay sixir barku wadankeena waa run abaar miyi iyo abaar magaalaba way jirtaa sixir barkuna qayb ka yahay arrimahaasina tala qaran bay u baahan yihiin qodobka ka maanta iyaguna iyagana ay wala leegaya kulli wasaaradiina way joogtaa gudidooda iyo maamulkooda iyo diwaan la iska arki doona hay'adaha khusayso dhan ka gaadid ahaan iyaga laftoodana wax loo baahan yahay inay ku xisaabtamaan ka qayb qaataan abaarada iyo sixir bararkana insha Allah wala leegaya oo laga hawlgelaya iyo wixii shuruuc caqabado ku ah qodobada ay ka hadlayeen shuruucdu ka mid ka tahay ka wasaarad ahaan iyo ka golayaal ahaan bayadana dumar ugu noqon doona ugu dambeyntii agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland Ahmed Abakar Maxamed oo isaguna halkaasii ka hadlay ayaa ku bogaadiyay gudida gaadiidleyda Tawfiiq xafiiskani ay sameeyeen iyo waliba horumarrada kala duwan ee waayadan dambe ay ku tallaabsanayeen isagoo sidoo kalena ugu baaqay inay ka qayb qaataan gurmadka abaaraha ee gobolka Saaxil iyo guud ahaan Soomaaliland munaasabadan maanta loo qabtay in la furo qayb ka mid ah ururka ama iskaashiga Tawfiiq oo ahlaanta trailka runtii waxa muujinaysaa dadaalka iyo isbeddelka ka dhacay iskaashatadan oo hoggaanka nimanka hayaa marka hormuud u yihiin iskaashatadan Tawfiiq oo iskaashatada ku midoobeen dhammaan gaadiidleyda Jamhuuriyadda Soomaaliland wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku waxay runtii sida waajibaadka qaranku u xilsaareen iyadoo gudanaysa waxa runtii aan doonaa in gaadiidleyda reer Soomaaliland ay noqdaan qaar marka tayadoodu aad u sarreyso si markay ugu shaqeeyaan muwaadiniinta reer Soomaaliland iyo dadka ajnabiga ee wadamada jaarka marka adeeg inaga baahan dekedeenii waa la balaariyay dugtiin qaybtii hore waa dhamaatay
سيفي عمبي وشقيسا قيب لباد بالغود داريا دوان بلاو ميسا وده دي وادي كاركو والعسري ودي بربرا إلا وشالين يرباك ديمان بقول كوي سيديت وده ميسترانتي ان ايربوت كي وادي كاركا ولا دميستري فريزون كوامي كبلاو مي وحاصل وحوص على حوين مرن كان بربرا كوردور سياسة الجودة حكومة دوكلا ذي واه عند قالها ذلك خور له قاضو حساس على مركا أذيك فربضن ولقد دوني رئيس مالا مساس على قف كستو موادنا ورئيس مالا أنا وكتر سن جدلي ذن سكشت جدلي توفيق وحال دوني مركا إنه ديار قربه إنه قاعدي جيس نقطة قاعدي مركا قاضي كرا حمولك جين كرا مركا وضمد أفريقيا دكت دنا مركا استعمالها وذلك إن إثيوبيا شارك إنه مركا هو هريه جيبوتي إلا وضمد كلام مركا مركا إذا كي توفيقا حال إذا كي بعيا ورتدس في عام بس كوا بشين لانتي ترى لكنا وإذا كي سمعي وتوفيق كتر سن إن مركا دراولين تقارن ذي هذا سيفهرنا ذي كل شيء غني إنت هو برا الله سيو شروع الله برا أخلاق ذا درنتي يوم مقارن سهبلا عن كذا أدي أدلو هكذا محمد عبد الله سوفرستي ستار تي في بربرا هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي او دن تدبا دولار او كليا كو درسو فرين كستو او ادرتانا او كو بلاش هذبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيغي سوماليلا